boqolal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay yimaadeen halkan oo ah tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed si ay ugu mahadceliyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhawaan soo hooyay guul taariikhi ah taas oo ah ku biirista suuqa bariga Afrika dadkan ayaa waxay rabaan inay dhahaan madaxweynuhu waa mahadsan tahay waxa sidoo kale halkan ku sugan fanaaniinta kala duwan ee qaranka sida Asluubta waa Barry Hagen ee Horseed iyo kuwa kale ee markaas doonaya in maanta halkan ay ka qaadaan heeso dhiirigelin ah kelmada ayaa dabcan halkan laga jeedin doonaa waxa munaasabadan qiimaha badan soo qaban qaabiyay maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacay gudoomiye Yuusuf Madale waana idin soo gudbin doonaa dabcan shabeel ahaan munaasabadan iyo habsan u socodkeeda iyo qaabkeeda hadda dadweynaha ayaa la baaraya oo gelaya la socod wanaagsan.